mid ka mid ah kuwa casrigan ugu daran ama waxyaabaha ugu waaweyn ee HIV-yasha aan haysanaa isla markaana ka dhigaya maanta in xirfadan maaraynta waqtiga iyo productivity-ga xirfadaha noocan ah maalin uga baahi badan ay inaan jirin social media faa'iidooyin bay leeyihiin oo waa in kuwa kula xidhiidhna ehladeena iyo asxaabteena aan jecelahay qaarkeenna arrimo ganacsi ayay u adeegsadaan laakiin haddii aan ku koobano kaliya faa'iidada aan ka rabno oo ah ganacsi amba xidhiidh family asxaab runtii wax weyn ayay ahaan lahayd balse waxa xaqiiqa ah inaynan intaa ugu koobnayn matalan arrimaha iyo khasaaraha ay ka mid tahay iyo qaababku inoo saameeyo baraha bulshada waxa ka mid ah waa marka koowaad ee waqtigeenu inaga dayacaa eegista aan eegina maanta oo dhan ee hal ka mid ah social media ama baraha bulshada sida Facebook ama Twitter ama Instagram markay ku dhex jirno ayn isku ilaabayno inagoo kolba daalacanayna waxyaabaha lasoo postgareeyay ama waxaan inaga hore soo dhignay taas waa xagga waqtiga arrinta labaad waxa weeyaan inuu focuskii iyo diirad saarkii oo ujeedadan maanta u dalleynahay uu inaga dhabqiyo ama inaga jeediyo waayo markasta aan damacno inaan wax u fadhiisano markaan xasuusannahay in halkan twitterka ama facebooka wax ku qornay ama aan wax sugayno amaba ay inoo soo dhacaan ogeysiisyo ama notifications waxa markaba maskaxdeenu soo deynaysaa dheecaano iyo hormoono isku diyaarinaya ina shaqadan ay ka jeestaan oo xagga taleefanka iyo baraha bulshadaas ay u dhaqaaqaan dhanka kale inoo saameeyeen waa dhanka farxadda oo iyadana runtii ah arrinaan inta badan lagu baraarugsanayn laakiin run ahaantii aad inoo saameysa dadku xasiloonidooda iyo degenaashayooda farxaddooda su-aashu waxay tahay markaa xalku muxuu yahay runtii siyaabo badan ayaanu xallin karaynaa midda koowaad waxa weeyaan waxa laga yaabaa inaad tahay qof ganacsi ku haya amba aan ka maarmaynin iyo waxa laga yaabaa inaad tahay qof aan ganacsi ku hayn oo ka maarmi karaya labada kay tahayba waxa laga yaabaa inaad xalalkan aan sheegi doono dhammaantood aad wada qaadan kartid ama kuwa ka anfacaya aad qaadatid markaas ta koowaad waxa weeyaan ugu horeynba inaad iska xidhid waxa notificationka la idhaahdo guud ahaan dhammaan baraha bulshada ogeysiisyada yar ee dhawaaqa ee sida jeliska oo kale ah ee kuu sheegaya in fariin kuu soo dhacday markasta oo aad iska xidho waxaad qaaday tallaabo aad u weyn waana waxa keenaya in maskaxdu dheecaanka iyo hormoonada soo deyso markaba kuu dedejinaya inaad hore dhankooda u cararto guud ahaan iska xidh ujeedadu waxa weeyaan in baraha bulshada iyo taleefanka adigu aad adeegsata oona adigu iyagu ku adeegsan haddii notificationada noocaas ay kuu furayeen oo aad mar wale kuu soo dhaca aad xaggiisa u carareyso adigu ma adeegsatay iyagaa ku adeegsanaya markaas si aad u noqoto waxaad adigu gacanta ku haysid iyo qalab ilaahay kuu fudeediyey guud ahaan iska xidh inay iyagu ku baaqaan ilaa adigu aad u baahata mooyaane arrinta labaad waxa weeyaan aabiska kuu dejisan ee sida facebook iyo instagramka iyo waxyaabaha lamidka dhammaan iska dhiliid garayo iska masax haddaad iska masaxdi maxaad ku waayeysaa weli waxaa laga yaabaa baray bulshada inaad isticmaalayso kow waxaad geli kartaa un internetkaaga caadigaa dabeetna waxaad ku qori karaysaa un facebook.com dabeetna waxaad ku qoraysaa ciwaankaagii oo waad logaraynaysaa halkaasaad gelaysaa hadhow markaad ka baxaysina sign out baad leeday waad iska saaraysaa arrintaas way ka yara howl badan tahay ta aabiska markaad isticmaashayso hawshaa badanna waxay kaa raajinaysaa inaad daqiiqad daqiiqad iyo saacad kasta aad isticmaashid taas waa faa'iido arrinta kale faa'iidada ku jirta inaad iska dhilid garaysaa waxa weeyaan ishaadu markay ku dhacdo mobilkaaga aabiska ku jira iyadana dheecaanka iyo hormoonadii maskaxda way soo deynaysaa oo waa q habitka abu cariya oo kugu carinaya inaad degdeg u isticmaashid waayo habitiska iyo caadooyinka waxyaabaha cariyaanba in xasuusiyo waxa ka mid ah waxay ishu aragto iyo waxay dhegto maqlayso ishu waxay arkaysaa waa aabka dhegto waxay maqlaysaa waa notificationka marka aabkiina markaad iska dhilid garayso notificationka inaad iska xidho habitka iyo caadadaas waad kontrooli karaysaa laakiin arrinta saddexaad waa inaad markaas samaysid oo muhiima oo arrinta sii dhammaystiraysaa waa inaad alternative activity la timaadaa waxyaaba aad ku bedelatid waayo waxaa laga yaabaa muddo inaad arrintan ku jirtay oo dabeetna aad caadiysatay ood waqti badan ku buuxin jirtay markaba waa inaad activity sida akhris iyo cibaado iyo qur-aan akhris iyo dadaal iyo horumar kale aad ku buuxiso booskaas si marka aad caado cusub u abuuratid oo aad dabeetna aad ugu bedeshid waqtiga halkan kaa gelay laakiin haddii aad faraaq u jiro fara badan oo aanad waxba ku buuxin xataa haddaad iska dhiligarayso markaysood iska fadhido shaydaanka iyo nafta wuxuuba ku leeyihin aabiskaaga iskala soo deg
marka waa inaad ahdaaf qorsheysan leedahay dabeytana aad hawlo kale muhiim ah ku bedeshid. saddexda talaabo waa talaabooyin cid kastaa samayn karto, qof kasta haddaad ganacsi ku haysay, haddaad ka maarmi karto, haddaanad ka maarminba. Laakiin talaabadan afaraad ee sheegi doona qodobkan afaraad waa qodob ay tahay qofka arki karaya inuu ka maarmi karayo inuu guud ahaan sameeyo. Weliba guud ahaan inta dhalinyarteed halgamaysid ay aad ku anfacaso waa guud ahaanba baraha bulshada inaad deactivate ku samayso oo iska xidhid sida u dhan yihiin guud ahaanba. mustaqbalka markaad aragtay inaad ganacsi iyo hawla yeelato, haddaad u baahatid intaad furatid qaar baad cid u shaqaalaysiin doontaa, cid kaaga shaqayn doontaa. Laakiin hadda haddaad gaar ahaan arday dhalinyara tahay ama qof kasta da-du doonaba ha noqday oo ka maarmi karaya guud ahaan iska dhiligarayo, haddii aad sidaas samaysid ood guud ahaan iska masaxdid ood iska wada tuurtay baraha bulshadao dhan, islamarkaana aad qorshayaal iyo ahdaaf kale ku bedelatay activity muddo yaro kooban, waxaad dareemaysaa isbeddel weyn oo kugu dhacaya. waqti ka mid ah waqtiyadii aan ugu wax soo saarka badnaa isbedelada ugu badan aan sameeyey noloshayda waxay mar aan 2 sano guud ahaan masaxay sida facebook oo kale aan ka maqnaa. 2 sano run ahaantii productivitygayga iyo isbedelkayga gaar ahaan xagga akhriskayga oo aan in badan aan rabay inaan caadooyin iyo system in gaara samaysto waxay ahayn xilligii ugu horreysay aan ku guulaystay. maxaad u maleyn guud ahaanba haddii aad iska masaxdo iska dilid garaysana qiyaas horumarka iyo wax soo saarka iyo waxtarka aynu ka faa'iideyno? marka arrimaha dhowrka ah ee ah waxyaabaha carayaasha ah ee indhaheennu arkayaan sida notificationska iyo aabiska oo aynu iska dhiligarayno, dabeytana aynu internetka ka isticmaalno markaynu u baahanayno oo keliya ay furanno, iyo in aad iskaba dhiligarasid guud ahaan social mediaha, waxa weeyaan qaar ka mid a saad ku xakamaynaysid. dabcan qodob kale ayaa arrin ka soo raacayo ah saacadahaad isticmaalaysa iyo daqiiqadahaad isticmaalaysa inaad xakamaysid oo aad isweydiisa maalintii intee leg baan isticmaalayaa, 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo. baraha bulshada sida facebook oo kale waxay leeyihiin meel aad kaga buuxsan karasa amaad ka ogaan karasa inta minid daqiiqa aad isticmaashay maalintii. marka iyada lafteeda inaad dugmo dheeraad ah aad u fiirsatid baraha bulshada waqtiga aad gelisid iyo daqiiqadaha aad gelisid si aad isku xisaabisid hada jeer maanta in badan baan isticmaalay iyo maanta maan isticmaalin, adigoo mararka qaar xataa qaadanaya wax la yidhaha mini vacation ka qaadanaya social media oo isku dayaya xataa haddaanad ka wada maarmi karin bal inaad 6 bilood iyo 2 bilood iyo 2 isbuuc marar badan. tani iyadu waa arrin muhiima oo ita qofkasta inuu sameeyo inta ugu yar ayaad ka maqnaan karaysid inaad ka maqnaatid oo aanu noqon wax waajibaad kuga ah oo sida salaadaha daily isticmaalaysid, laakiin aad ka maqnaan karaysa maalimo dhan, taa lafteedana waxbad mad ka faa'idaysaa. qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan 2 xil ha isticmaalin baraha bulshada guud ahaan. mid waxa weeyaan markaad soo toosad indhaha kala qaadid, midna waxa weeyaan markaad seexanino. dabcan sidan u badan in 2 xilli waan isticmaalaa habeenkiina sarirtu mobilkiina ag yaalla oo waa waxa ugu horreeyan indhaha ugu dambeeyan indhaha ku sii qabanno, subaxiina waxa ugu horreeyan indhaha ku kala qaadno. waa 2 xilli ee ahayd adkaarta iyo ducooyinka inaan akhrisano habeenkii iyo subaxii, isagaad moodaa inuu inoo bedelay. isku day markaad seexanaysa xilliyadaad hurdada u diyaargaroobaysa 4 saacadood ugu yaraan inaanad isticmaalin. markaad soo toostidna ilaaad cadayatid oo diyaar garowdid oo tokatid ood howlo kale ka horreysiisid inaanad adeegsan. weliba gaar ahaan xilliyada markaad howl muhiima aad gacanta ku haysid, haddii aad moobilkaaga meel fog kaga iman karaso sida qol kale oo aad iska fogan karasid, samee si aanad isaga laftiisaba aanad indhaha ugu dhufan, waayo moobilka laftiisaad indhaha ku dhufata mararka qaarkood waa arrin kale oo ku xasuusinaysa inaad howlo kaa sugayaan moobilka. ilaahay ha inoo fudaydiyo anaga iyo idinkaba halkankaas ayna sugayaa, waana arrin dadka tijaabiyey ee sameeyey runtii ay wax weyn oo la taaban karayo natiijooyin badana gaadheen, waqtigana si gaara aynu ugu baahanay. waa mid ka mid a xalka distractioniska ugu muhiimsan ee waqtigana u baahanay ee jeediyaasha iyo dhabqiyaasha aan kula dagaalamayno si focuskeena iyo diraasaariyonina ay u noqdaan kuwa aada u heer sarreeya oo aynu noqono dad soo jeeda oo xaadir ah. aad baa mahadsantiin intaas kugu imanana muuqaalka xiga. asalaamu calaykum.